qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo hadallo eeday madaxweynaha u soo jeediyay duqa degmada Boorama iyo waliba ogayaha dowladda hoose maxamed cabdi xaaji xamar isla markaana ay ku eedeeyeen inay bixiyeen meel jid ah waxaana ka mid ah xildhibaanada hadalladoodii annagu ka dowlad hoose ahaan ama ka xildhibaano gola deegaan ahaan wada aan furno mooyaane wada aan dhisnay nooguma jirto qorshahayag maantana waad arkaysaa dadweynaha xataa inta wadooyinka la siiyey baa laga hor keenayaa oo iminka bulshadii baa isku dhacays dadweynihii deegaankii ee wadada lahaa ee marayay iyo xaafadihii iyo waxa isku hor keenay iminka sariimati waxaana isku hor keenayaa waxa weeyaan guddida fulinta ee dowladda hoose allahuma hal ballaqto wixii mas-uuliyad halkaa ka yimaada waxa iskale xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo waxa iskale wixii dhibaato halkaa ka dhaca meerka magaalada warbixinta waan siinay waan suugeyn maay ka wada nimid aanaku in la joojiyo suugeyn wixii ka dambeeya ma garanay maayka magaalada waxaan ku ogeyn in la joojiyo halkaas waan suugnay hadda si goore loo dhisin anagu saasaan ogeyn in la joojiyo waxa weeye waxaanu ka hadlaynay jeengadaha sida sharci darrada ku dhisan ee wadooyinka soo galay maantana tan waa tu ka sii xab jirto waxa weeye waa runtii guri dhagaxa waxaan anagu ognahayna maaha waxa weeye ka kowsalahaan inaan furno mooyaan go'aanka iyagu inaan wado furno inaan xidhno nooma taalo asalaamu calaykum gesta kale maraale xeeni mas-uuliyiinta loo soo jeediyay eedeymahaas ayaa waxay ka gaabsay inay ka jawaabaan arrintaasi balse waxaa taasi ka jawaabay qaar ka mid a ganacsatada hilibleyda sariimada isla markaana ahaa dadka fulinta meesha loo dhisay waxaana ka mid ahaa arrintaasi iyagoo ka hadlayana obligationkaasaa meesha iskale ku ganacsada waxa weeyaan horteed iyo dabadeed way wada dhisan yihiin oolse u dhanta way dhisan tahay halkaa markaad ka bilowdo jingada buluugi ka muuqato ilaa iyo wareega ilaa wareega way dhisan tahay soo waxaad garatay maaha wax gasaara oo maxaydana meeshaa ku ganacsadana uma dhisna wasiirkaa ribaa gudaha waxaa ka codsanayaa shaqadaa garab marto shaqada nidaamka dowliga ee ay ku kacayaan xildhibaanada qaarkood in tallaabo laga qaado